تيتل كحل بانما إتو تقول دولدة طلقة إلى كشلت بيني تو تأصله تيتل نوال رما ذاو باري ثلاو إردون ته طلقون تكورته كلنا شركة أنجرايد أمان تقلن كي يورا إكو قبتال مقالة بايدابو قار كمدا أوديا شرقنكا وحقرد سمدونا دا إيو مسولين تباشا مد كمدا بيلاها ديغا كونفور قلبات أيا وحي وقسو هرجيسين قديقود دورشاد إشلايكا داعدي مقالة بايدابو تاسو إكو تلمامين مد أيسان أوضا دامين قدان حمناها باشا أوديا شايو حمناها كلاي باشا أيا شيغي إن أيسان أوضا مين وحي شلاي بايدابا كداعي إسلام مركانا أي رالي كنقندونين دقل إمرفلة ولا شرعي لشاقي ما الدونة دقدان بكايتين ديران هارين هونغي وراسلة آدي آوكوان كهاين نسكو بارقابن جيتكو إجيهدو أن كهاين داتكو غابن حق أبسدان يا عرق دين تنسرون يا شاقي واي أغادا سان دقل إمرفلة دولد واي أغادا سان إنغا واركوسيا واروناني دارارا ونهاين هارين غاو مغادا تلان إنو البن بيت بادان waan walni ogey intii horeyn walaan ku badbaadeen lamada geebad walin shal badbaadiyaw ini hareen wada talada oo dadku la intaleena ya go'aankan iyo hoon waraasil kale la malaa doorday tan manager marne wala shalay doorday wal dad shakhsi ah oo weydaan oo la horday ma wal hareen la kula talada maayna ini dawladda koofar galbeed federaalka pelo riyunku sagali siyeed digal mirfleega ma in sheegane tan yeeday in arin in dhumaayne wal un ugnaayne wal iska barbagaana in ka tirsan ma in sheegane malaag shale harin lan qobade malaag lan qonyim a malaag iska raacsanyim a sadal lan sheegi si jarta ma harin ma qana asan misli og ala jabago assalamu alaykum walaaji isu ku talada wala shale dhi wal saha ma hob ilaahay ogolaadan harin tele hatan dareerta teladis marko dhowal ha gabi gabay doona malaag la iska raahanyahay ayaa doorto doona ummada Soomaaliyeed gaar ahaan digil imirfla iyo antiarctica meel raas hareenku wal ku gordaas ma in sheegane wala shalay la suubay wal hareen ugu ma wal shaqul kaliyan ma la qol makiini dibal hadararkiisa ma geeyay hareen gudaha iska dhibaatada ka dhidiyo dadka muslimka ma aya xaq muslimka unsur akaka oo daalay magar rasuul samadoonka guud ee beesha oo qodiiso qayb ka aha xubnaha sada daran ugu soo horjeestay ayaa siyaasiinta kale iyo odayaasha beesha ugu baaqay inay ka waantoowaan waxyaabaha dhibaatooyinka iyo isqabqabsiga u keeni kara beesha dhaxdeeda meel shalay wala malaag lagu doordeen lahayn miir hareen oo dhamaay mahayn odayaalka hareen isin ka saaseen dadka tan duroogu dad meelo la ka aruriyay aragtay hareen hoong waraasireeg odayaalshii kamid hayne odiyarki sagaris yeedki digli mirfleegi aan ka hayn kamid hayn yameelas lisheeni maylana diidni may kale sheegane godoomiyaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaali Hassan Sheikh Maxamed heesil wasaaraha godoomiyaha baarlamaanka wasaaradda arrimaha gudaha maylana arantu mun qobad madaxweynaha meelis ilaaha u male dowladnimadii sin sareeytan malaaqnimadu no boobaha ayo lu roora una magorada kor maalmihii ugu dambeeyay magaalada Baydhabo waxay marti gelinaysay isqaqabsiga siyaasadeed ee u dhaxeeya qaar ka mid ah beelaha deega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Serjito RTN Baydhabo ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed